بقر عثمان او محمود برمده او كميدا دقنكا سوماليات غارهان كوا كو دقن ديگانا دا سوماليلان بلسي وقت دي لسو دافي كو سوغنا مقدشو ايا وحاو كا غيب غلاي سو دوين لوغو سمي يه مغالا دا مقدشو او ايا غازين كيدا لحيان ميد كميدا بيلاها سوماليات اي دقا مقدشو يه غبلا دا دحي burmada oo qodob dheer ka jeediyay isla markaasna dhinacyo badan ka hadlay ayaa si gaar ah u amaanay beeshan inay qayb ka qaadatay badbaadintii dadkii Soomaaliyeed xilligii dawladdii siyaad bare ay weerarka ku qaaday gobolada Waqooyi isla markaasna uu sheegay inay amaal u hayaan beesha ku cazumtay munaasabadda oo uu sheegay inay door weyn ku lahaayeen badbaadinta dadka xilligaasi ku dhaqnaa deegaanada Soomaaliland oo ay ka dulqaadeen ciidamadii milatariga ee xilligaasi weerarka ka geystay Hargeysa iyo qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliland. Boqor Cismaan oo Maxamuud Burmada ayaa sheegay in beeshan ku soo dhaweysa Muqdisho abaal weyn ay u hayaan isla markaasna dadka Soomaaliland ay si weyn u xasuusan yihiin doorka ay ka qaateen badbaadintii dadkii Soomaaliyeed ee xilligaasi ku dhaqnaa gobolada Waqooyi ee Soomaaliya. Si gaar ah ayuu Xuseen General Maxamed Farax Aydiid oo sheegay inuu door ku lahaa in aan waxyeelo ciidamada milatariga kale u geysan dadkii Soomaaliyeed ee xilligaasi lagu dhibaatay gudaha Soomaaliland. Maanta waan fadhi joogno oo taaganahay Belweyntii Habargidir. Waxaan idin sheegay maanta si aan u faraxsanahay in aanan hor ugu farxin sababtana waan idin sheegay. Golol maneenteedi waan u soo idhi markaan xafladooda joogayo. Qolbo waxay noogu heelisay qolo shirib noogu heelisay iyo qolo hadii aan laba leeyahay ay soo dhawayn kale iyo hadii aan laba leeyahay xigaalnimo iyo xidnimo gaar naga dhaxaysay iyo qolo walba intooda waan idin sheegay habar gidirna maanta kala bakhayli maayo inaan intooda u sheego nin wuxuu taariikh hayana waan ahayo nin maanta hadii laba leeyahay dhagta loo saarayo bal hadda midkaana xasuusi loo oranayo miyi in badan baan goob joog ahaa nin abwaan aho odayaashayadii taariikhdooda aanu ku faano ahaa oo loo oran jiray gabay xadi ayaa waxa dhacday dhaawac baa gaaro wuu jabay meeshuna libaax bay lahayd dadna habeenkii wax laga baqay dee dadka inba meel weyta loo reerihii meesha yaalay qaarna waxay hadda wartoogii xumaa waa jabay nin raga waa loo cole aan halkaa kaga tagno ragnaynta habeenkii la bixin bay buur kala bixiyeen war libaax khatar ay lahayd libaax yaa cunino hilib baa loo keenayo waa loo loogayo ninba inbuu yidhi qaar waa ka maqnaayeen markii xoogaa uu kabniinkii muddo saarnaay uu ladnaaday gabay buu tiriyay la baantay wuxuu yidhi bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taagis habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye raggii buurta dheeriga la baxay beerka ka ogsooni ninkii inuu buruunshiiga cuno ii bariidinayey ninkii inuu buruunshi cuno ii bariidinayey ee aan bar kale ii tarayn beerka koogsooni war iska waran balda hadda ninka hilibka loo qalay iyo aad wax ka cuntid lahaa ninkii beled shisheeye iga jiray iina bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka koogsooni laxaad waa baraare hadduu ii bogsado jiidhku haddii eebahay biixiyaa ka isugu beego abaalbara abaalbara abaalbar iyo dheeraada ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni ummadda anigu aan ka soo jeedaan odaygoodii ahay madax dhaqameedkeedii ahaa markay dhibaatadu ku dhacday markii la xasuuqay markii diyaaradii qaranka iyo cashuurtii lagu waxyeeleeyey markii la rusheeyey madaaficda laga dhacay lala dhacay markii barakacay qaxu ku dhacay Itoobiya dabada dhigeen ee amhaare iyo Itoobiya ay markaa ehelka u noqotay ay soo dhaweysay talkoodii ehelkoodii inay dhibaatada u geysteen maatadii markii ay meel ku soo ogaadeen ay fogeeyeen raggii wuxuu damcay halgan inuu galo dawladdii Soomaaliyeed iyo quwadeedii iyo ummadihii isku duubnaa balle gubadle iyo inta u dhawaan dhaafi weyna waan geli weyni ciidamadii Soomaaliyeed ee hubka watay ee awoodda watay ee bixi waayey haddii alaba leeyahay ay guryihii iyo haddii alaba leeyahay iyo magaalooyinkiina naga hantiyey waa awooddii wax kasta ha ahaatee markii loo dhibabacdhigi kari waayey
salaadii iyo heelkii iyo wax tarkii beesha habar gidir waxa ugu horeeyay lagu badbaado tala weeye rag uu hoggaaminayay daahir cilmi daahir cilmi la yado nin saacad buu ahaa barasa buu ka ahaan jiray waxaan filayaa ingiriiska ay ugu dambeysay عمر سلاد علمي بالله عمر سلاد علمي عمر سلاد علمي رالقة هذا هل من هذا الكون شلو عمر سلاد يرجل للسعودي وحين نقول ما دين توبيا در ربي رجل كشريين واحد ورسيدا كجميل داري قري ميسانه عمر سلاد مركب معارض بوها هيل يتلمه والقوة ده هذلي هل كاسو كسور دقاقة سجاي رجوه جامينية إذا ما دي دولة يرجي بيجودها وسوق جلين إذا ما دا وحمد حقوه هاي وجوسري إنك وجوسري وحلورن شري مركز ظاهر ياره هذا أنا خلدنا إني سليمان أبوها نهبر جيدر أبوها نك إذا ما دا حكومة أبوها تدبه بين بظاهر يرجل السعودي أنا جو حنا جل السعودي نلا يادو عبد الله بكيلة هذا هرجيسون شوجا عبد الله عبد موسى الله يرحمه رجع سهرجيسي سو قالن طبعا عشوا مدة أن كيرين أي رجل شيري وشيريني وحكولات هرينا يي ورجال أن طول كنا هاي ما أنت وحبه وما هرينا أنو هيلينو ثلاثة وودينا وحي ثلاثة برجي درسوسي سي ثلاثة برجي درود لانتهاي ثلاثة عيديد وكوي مدلكا مركا وحلا وحي هب يتانجيو ويها برجي در هرمود كاهيد ودقاتي ظاهرية ظاهر علمي أنا عمر سلادي أنا ويب حين إذا ما دي بالجوبل اللي سوق قالن هب كي يتجني كذي إن لكل ده قال ما يفرياش أنا لو ديبي إذا ما دي وحي ده قال قال كلاين ولي ما تقول هل كان هبر كده ما يديكني هبر كده هرجيسة ونوديكتاي قوشي مركا وحوي أنا هرجيسة ودي أنا كوك الله تاسيه إن ماذا دجال ككوتشري نليير ده أنا مرة دجال ككبيحين وحنا كحوسوس تاسعيد سلادني لورن شري عمر سلاد ولا على هاي سعيد بل بلورن شري يوسف شدنا نليير ده عيرو أيهرا يان لا إنه هابن فيليا إنه نليه كلام مكرنا يو قبلها ده حرق يوسف بحي عيديد إلهي أون حريسه ما تا وحفر حد آدي يا آدي إنه حسين محمد فرح عيديد فرح هذا يجمع مغذان أركيو إنه ما تا يهرب فديو إنه رجع ما تا هلك نقول سودويه شرفت السومال لان كم مغطى نبت قليه ده يهرو مركه كم مغطى ثلاثة كم مغطى ثلاثة بر قدر ليه هيد ويه كم حشون أيوه كم نفان أيوه إنا نراه ذو بيش هبر قدر يلا يا إسكال هيد سومالي يئير يعيد والبنا ويكال هيد رجال بيت كودا ودياشو ده دقن كودا محمد فارح عيدنا سيدا لقدر واشين أيه هرمود بكاها هدي أنا صورة قاچين إذا ما دي يرجع يطلع دي أنا حمر يمنا نبت قلي لا سكوفر يعني كم يدعين قبل هذا سومالي لان مركا تاسي إن أنا إثاي راه دو كده راه دو وحوي يوم كم هذنا غينا أبالك هوري تولي ما دي ولا التمن ما ذن كا ما هذنا غينا وحنفلا يا إن أنا عرف ككسو كوبي كرين من کو بیکارم من شیعی کارم این تا وقت ترک آنو ترسانه اینو مردیسی هذل که یه مرتدیسی رقابی قبل حدی آیه کو کم نیت و هنچه علاوه مرکه وقتی دنبه ویه فرحت دعای وید هذل کو وکا کلا لوما حکمت دنوی کا کلا لون تا آدمانو کو فرحسانه ایمان تین هذل که نیگو سرلو ویسانه نیگه رقی ارگه دیلا سعوتی وفته دیلا سعوتی وزیر ده یه حلبان نده یو سلادین تا یه رقی دغدغه کله وحن آدي آدغو ما هذنا غيا دقن كا جوجشن فيديا يا هبر قدر سراكيشة سياسيين تا
gabdhaha iyo haweenka iyo dhalinyaradii hawsha tan ku fariiraystay ee ka shaqeeyay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan idinla soo dhaweeyo suldaanka cusub ee beesha reer Xaaji Saleemaan. waxaan leeyahay dee haddii aan anigu maanta gardaadiyeyna oo dee waxaan leeyahay annaga waa loo doonaaye kolley hawlna wuu yeelanayaa, haddii allaba leeyahay waxqabadna wuu yeelanayaa, labadaba wuu yeelanayaa. Insha allahu tacaala waxaan leeyahay ballaysin wanaagsan, soo dhawow suldaan beesha reer Saleemaan iyo Habargidirba. waxaan leeyahay inaad suldaankiinnii caleema saarteen oo suldaankii ku habboonaa hesheen, hambalyaan leenahay, soo dhowo baan leeyahay. aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa inamada kamaradda ku hawshooday waqtiga badanina ka duubayay xafladda si fiican u duubayay, abwaaniintii iyo hobaladii iyo barbaartii ciyaaraysay ee ina maaweelinaysay aad baan ugu mahadnaqayaa. waxaan kaloo jeclahay odayaasha iyo dhaqanku inay dhammaan salaaniga gaarsiiyaan beesha Habargidir. waxaan run ahaantii imaatikaygan maanta haddii aan hadalkayga soo gabagabeeyo, waqtiguna waqti dambe yahay, wuxuu daaranaa wuxuu daba socday raadkii raggii hore inaga iman jiray Michael Maryamo ee raggii xordhimo doonka ahaa iyo Cabdilaahi Ciise iyo haddii aan laba leeyahay ee SWL iyo raggii kusoo horreeyey, haddii aan laba leeyahay ina Salool iyo raggii lahaa ee looyarada ka ahaa mid qarannimadii koonfureed, iyo in la helo walaalo xorooba tijaartii iyo ganacsatadii raadkoodii baan daba soconay. waxaan doonaynaa koonfuri inay yeelato dowlad, inay yeelato habboon, inay yeelato. safarkaygani wuxuu ka mid yahay safarkii aan Afrika ku marayay ee haddii aan laba leeyahay aan ku booqanayay. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantana inaan halka kan idinla joogo. waxay ila tahay de mar haddii aan halkan imi oo aan maanta idinla joogo, waxaana bilaaban yihiin oo doorasho socoto, inaan idinla yara sugo haddii aan laba leeyahay. dee gurigaa la dhisayana cawska u dambeeya inaan wax ka saaro haddii Ilaahay idmo. mid guul leh, mid guulahoo lagu farxana Ilaahay inuu ka yeelo. horena waan u sheego waxaan ku idhi arrimaha beelaha direed baan hogaaminayo oday ka ahay nin weyn, hadduu meel yimaadana hal abuur una yeesho wax ka guntama waa fiican tahay. waxaan isleeyahay xoogaa daaqa bashariya ayaa kugu jirta in yare ka faa'iide. hadafka ugu koowaad aan xambaarsanaa waxaa maanta dirbeec maaha, talada meel baan ku hubsanaynaa, way isu joojinaynaa, halka u habboon baan dhigaynaa. aad iyo aad baa u mahadsantahay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.